horta madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Cabdulwali Sheekh Axmed oo isagu dalka ku jooga booqasho hawleed intii haddaba uu socday kulankani dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxa lagu soo qaaday xiriirka wanaagsan ee ka dhaxeeya labada dal iyo habkii loo sii xoojin lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Cabdulwali Sheekh Axmed ayaa isagu hogaaminaya wafdi heer sare ah oo wasiir ah sida wasiirka arrimaha dibadda wasiirka gaashaandhigga wasiirka maaliyadda wasiirka warisgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka kadib shirkaasi intii uu socday waxaan u joogay sidoo kale arrimo ilaaliyaha safaaradda Soomaaliya ay ku taalo Jabuuti intii haddaba uu kulankaasi uu socday labada dhinac madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdigani heerka wasiirada ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdulwali Sheekh Axmed waxa la isla qaadaa dhigay iskaashiga wanaagsan ee si xoogaysanaya ka dhaxeeya labada dal waxaan u joogay ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka sidoo kale waxa uu joogay safiirka jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya kadibna waxaan wareysanay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdulwali Sheekh Axmed waxaan u nimid walaalkay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti iyo prime ministerka iyo xukuumadda Jabuuti waxaanu ka wada hadalnay xiriirka walaaltinimo waqti dheer soo jiray waqti dheer insha Allah jiraya u dhaxeeya labada dal walaalaha waxaanu ka wada hadalnay sidii ka loo sii xoojin lahaa oo loo balaarin lahaa oo looga miro dhalin lahaa sidaad la socotaan waxaanu wadnaa dadaal xoog leh oo Soomaaliya nabadda loogu soo celinayo oo cadawga ku soo duulay looga qabanayo oo lagu dhisayo ciidamada nabadgelyada iyo booliiska iyo hay'adaha amniga lagu dhisayo dawladda Jabuuti qayb weyn bay arinta ku leedahay wala socotaan ciidan xoog leh ka jooga oo nabadda sugaya ciidan xoog lehna way ku soo kordhinaysaa qorshaha waa ku jira ilaa iyo bisha Abriil ciidan kale oo ku soo biiro hawl aad u fiican bay hayaan hawlaha sidii aan u sii taabagelin lahayn oo aan u sii horumarin lahayn ayaan madaxweynaha iyo xukuumadda Jabuuti ka wada hadalnay meel fiican baan isla